xidhnow badda cas 24 TV. Kallafo dhegaystayda afartanada golaha wasiirada Soomaaliland oo maanta shir guddoomiye madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu aasay xeerar, iyadoo sidoo kale lagu meelmariyo wax ka beddel lagu sameynayo qaar ka mid ah xeerarkii hore u jiray. Dood dheer iyo falaqayn kadib, waxay golaha wasiirada fadhigooda ku ansixiyeen qaybi qoraal ka hortagay xeerarka ganacsiga iyo tahriibinta dadka, iyo xeerka labaad oo ah wax ka beddel iyo kaabis la dagaalanka xeer la raakoob 2022 oo isagu hore u jiray. Waxaana xeerarkan gudbi doona golaha wakiilada Soomaaliland iyagoo wax weyn ka tari doona mushkiladka iyo dhibaatooyinka ka yimaada tahriibinta dadka iyo la dagaalanka mukhaadaraadka dalka soo gala. Waxaa intaasi kadib la hadlay warbaahinta afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland. Wasiiradu ay dood dheer iyo falaqayn ka yeesheen laba xeer, xeerarkaasoo kala qabiyo qoraalka xeerka ka hortaga la dagaalanka ganacsiga iyo tahriibinta dadka, iyo wax ka beddelka iyo kaabista xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka xeer nambar 22/2022. Xeer ay goluhu dooda dheer ka yeesheen ayay waxay u dul istaageen qodob qodob si ay naaqishaad ugu sameeyaan tilmaamaha ay qodob xeerarkani bixinayaan, waxayna golaha wasiiradu ay dood aad u adag ay ka yeesheen qodob waliba waxa uu tilmaamayo iyo waxa loo cuskanayo, iyadoo ay xeerarkani qeexayaan sidii looga hortegi lahaa ee looga gaashaaman lahaa, isla markaana gacan bira loogu qaban lahaa cid kasta oo caadaysata, cid kasta oo faraha kula jirta, iyo cid kasta oo isku dayda inay qayb ka noqoto tahriibinta iyo ganacsiga dadka iyo mukhaadaraadka faraha badan ee kala duwan, hadday tahay xashada, hadday tahay khamriga, iyo wixii kale la halmaalaba. Dood dheer iyo falaqayn adag kadibna waxay golaha wasiiradu cod gacantaaga ay ku ansixiyeen qabyo qoraalka xeerka ka hortaga la dagaalanka ganacsiga iyo tahriibinta dadka, iyo wax ka beddelka lagu sameeyey xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka xeer lambar 22/2022. Xeerarkani waxay wax weyn ka tari doonaan dhibaatooyinka ka yimaada mukhaadaraadka iyo tahriibinta dadka, iyagoo lagu xakamayn doono mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ay abuuraan. Waa Maxamed Yaasiin, Wadaas 24 TV. Diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP-da oo ku yaalla gudaha madaarka caalamiga ah ee Djibouti. Soo dhaweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer, kala xidhiir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.